waxaa is soo taray jawaabaha laga bixinayo hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo ahaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle aysan ahayn dowlad goboleed aanba wax ku lahayn talada dalka. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadal uu dhowaan jeediyey wasiirka cadaaladda Puntland. Wasiir Falekle oo si hadlaya ayaa sheegay in Puntland uu hoggaanka u qabtay maamulkii ugu liitay ee Abid Soo Mara, waxaana uu sheegay in intaasi ay tahay nasiib darro ku habsatay ummadda reer Puntland. Dadka sida xun wax loogu sheego, dadka ugu qaadanow, dadkayga shacbiga ahaa dabadaha iyo meelaha jira, wax maqashaan dowladdii bay la safan yihiin, dowladdii bay xagga, haddaan dowladda lala safan, mashiishayaa lala safan lahaa. Haddiis waxa la raadinayaa waxa weeye in dalku badbaado, cid kasta oo saami ku leh dalka oo taladeeda wax ku leh in la soo dhaweeyo oo loo dhaga nuglaado oo loo gogol seexdo oo haddii la ku roo yahay beerka loogu cararo siyaasadda Galmudug weeye ee Axmed Cabdikariin uu xabar u joogo, cid kasta oo Soomaaliya oo tala Soomaaliya looga maarmina waxa weeye shuruud la'aan ayuu madaxweynuhu habeen iyo maalin iyo subax u soo sheegay. Arrimahaas hoggaan qabashada ah ee aynu hadda u lahayn jiray markii Soomaaliya ay rageeyado inaynu gobolnimada aanu hoggaamino kor u qaadno ayaa waxay ay keeneen in haddii ilaahay ku nasiib darro inay maamulada qaarkood ay ku biciidsadaan oo nuwaaf la gaadiyaan. Marka hore waxaad maqlayseen shalay toole iyo maalmaha baraha bulshada qabsaday wasiir ka mid ah wasiirada Puntland madaxweynaha Puntland maalintaas asagoo waad ogeydeen intu waxay si aan kala har lahayn waaf la gaadeeyeen iyadoo annaga ay noogu dambeysay ama ay noo joogto inaan walaalanahay, in wax naga dhexeeyaan, in nabad loo dhexayso, inaanu shaqo wada wadnay aflagaada aan meel loogu soo gabad. Xasha waa ka raali gelinayaa dadka reer Puntland arrintaas la kuma leh, xabar laba qabaan ayagaa dhibaatada aanu hadda la haysata ay madaxdu la gaarsiinayso mid ka dara ay gaarsiiyeen. Zikriye Cusmaan Cabdi, warbaahinta City Jawhar.